labaatan ka joog ee sanad walba way baa ka asteysanta maalinta kaamanka adduunka oo sanad kasta geega oo kalan dabaal degow bardaala way baa ku mid ataa degmooyinka iyo ku nool yihiin qaar ku mid ah dadka barakacyaalka ama dadka kaamleyda ah arladii media way baa booqatay haana ku mid ah kaamanka degmada bardaala iyo la hadalay warteelka arladii baa faringaar aan dirana hay'ado saasato way baa aan dabaal degana muxusana geeko ee maalinta kaamanka adduunka oo sanad walba geeko kala dabaal degow geeko maylin dabaal degow kaamanka adduunka anan kaamka adduunka kaamka yaa kumad ana kaamka adduun guuri la raa kaamka adduun guuri yaa degana geeko maylin dabaal degow kaamka adduunka ma baagna degmada bardaali ku xisaabno ma baagna inay waayado deegdahna deer si aan dhibaataysigna oo ilaahay karaanada saasa aan baagna wal alwalay kaaraada wal alwalay heed bahayt inayna marana walna niktor ya fadaan dad baraka ay gidaal meel inaga oo lahayn ana maylan dabaal degaha ee kaamanta adduunka yalan dabaal degaha ilaahay dawlii okay wal kaarnii ku yala dhibaataysigna hungurina haya kam adab guunri roogna gaajine dhamaaya ay tahay galantaan la qabdo barkana nasiyo fadahayn ekweba maalanta kaamka adduunka kaamka dadku kumad ee ana birdaal ya kaamkan ee arday dhibaataysna walbana baahanna arday dad oo bitki beertanaad abaar leh ku baahiya ana arday heeda tabaalaysna heeyadu adduunku anay oo nolnin qabadaan ya falaan magaagayo waasiidan galiyo sanowe kaamka adab la guura ya ku hisaabna dabaal deg kaamate adduunku kaamka birdaala ya ka tirsagna heedo may ku ogsadaan aha geeko dabaal deg kaamate adduunka te heedo may gargaar hal geysaan aan baahagna tabartaano miil dhow halki jaru absamid cadow warteelka arladii kaamanka degmada bardaale ee gobolka bay